مدن مسبح حرد ونن عجيبة ونن يرانتي تقالوك ونن ودنك لوجه حرد كل أوعمي ما فهمتي وداني دد أن عجيبة كل ما فهمتي إن أعود حرد فيسا يسوي إدنك ما بقدر no matter how bad they are will you think you so look it's not about them it's about شخصي هان and why love policy هان I think none of them are right سبدل ما إيمانيو but إنه we need to separate the person and the party. واحد ذاك سادت كدت عاية كرحتش وعينكن ها هبر وعينكن وحي وحاس دين تكبر سعينكاس. I would love to because أنا مقرنيو. إنه واحد نقوني مقرنسا. Instead of going after a policy dia, واحد نقوني go after each other. When did we become that? You think that's gonna win you something? والله بقول دارني. بوجاك إيك. It will not win you. إلى هاي هردة. As a matter of fact, أتركك كعوي. So that can we need to learn to separate the idea. What looked in Malolo, Canada, in North America, Trump was nebbia, but that doesn't mean hردة in policy gisa. I am surprised. شخصي هان وحركي مجلي. هادو كوسو قالوا ما حد سمع. Nothing. أنا كان هاي سهل كان هردة. Finally, do him kuhub kikagui. But before that was Manta Macron who the Malamas in Israel. Ukagui. But before that, it's all about policy. Politics are dangerous. Why you deem that even? But if you choose to go that way, headed there, don't try headed there to justify what you're doing and say, "Well, Allah, I ain't come back now." And again, Somalia, well, I'll admit him. Will again be me? By tariq, by dinia, what deen allows you to murder a million people, genocide, and says, "Well, Allah, we can't sit at the same table." Well, Allah, never gonna happen. Allah has Mustafa. I'm good. تبين خصنا هو ما سنتي لكن كل من يوم كله إنه سؤال الآن نور سؤال إلى بعد شعل أو هدول أكستلو سهم اللي يقول هوا إنك قفتو حياة بدل موت sometimes بعد ما لحد إنه أي سك وحسك قصان موت أي هولو بدل كلامه ما كان لحد إنك قفتو حياة بدل ما له مرقاه بدلي تانكا بدلا وحيد بدلي وبدلا انتين بو يني كجري بدلا مرقاه محمودو بدلا تام هذا كم تقول قلني وانت بض ما صنت هاي ان اسبدلك دو حلا قرتا ان دو مي سال قرتا اسبدلك سوي ما دو ان انا وانت كان مريك ما اكون راي مدبلا انا واكون فهمتي ان هيا با اسبدلي وحن تشوغي وانت كاني بيسوغو بوش كيوينا حيستايا ودخل مريك سوغاي انا ويا برو واحد وعدك يهين باب بيل خلنتي يميد اللي يميد محمد ابوها لا يبدل ام بدل هبين وبدل ايا وحلي بيل خلنتي فكذا يعدو عصب ولكن نفتضل ايا وحان ايا حولها كشقي بوها لح بلود مركو ودك انتشوغي 6 months مركو بيل خلنتي ودك مريك وحكومي وحش خيبه والواي aan isbedelka waxa marka la ilaaha boolashiga dadka wax doonayeen iyo ka bedelaan waa dad fikr haya fiishin bay hayaan fiishin ay wax ku bedelaan oo leeyihiin farq samrog ma kulmiye afriqad hoos roodka xukumeeyay aan afriqad waxaa samrooda goldololo yin badan ayaa laga helayaa oo siyaasadeed oo xitaa haday jicil yihiin inay wax wanaajiyaan تقالها ودك مركا ديكتو كما في الله او دي 500 مليون دولار basically 500 مليون دولار دي وح ودن لغم ملما 500 مليون دولار is nothing مركا غيرا 500 مليون دولار دي تكمبني يرو اذ يربا حيستا لحق ما حد دي كران كرتا مركا نقال ودك دي تلقي هاي ايو ودن كبالار كيسي باهديس ايو problem كيالة لدوني الحالي تلقي هاي مركا احنا الدوني اه وحولي وحن دونيا كي مذي يقول سي دروان ايقا سي دارين هل دونيا وحي كيما دين ودن كان استغو بجت كيسي هاي 50 مليون دولار حصنا مارنتي حول علي الدعالي وكوري واسكوري وساند مالية دا محمد حاشا علمي او محمد حاشا علمي قصد الدولود الفري دولها قصد الدولود هو تطور قضاها لونكو وحن دولود اللوغي لها كتيرا هل دولار كمتيرو وين وضح الصنو وين وضح الشوغنو الشارع بأي حيد والكلو دولار وكوري تشيدي نيكال راح على حور حور ومركا عندك انت ما ملي مويا لحال دولار كله ما قولي تشيدي اللح برادة الدينة ايا اللي قولي تشيد تولدي سيرايو فيش ان بي مركا اللي مادي يعني هيد
aan oran karno markaan eegno probleemkayna ugu xeeran oo dhibaatooyinka ugu weyn haystaa tahay wadankeena oo aqoonsi haysanin oo adduunyada ino furayn oo barankeed dunku ino furayn oo adduunyada ino furayn xeerayna soo gaara waxay magaalada ay joojiyeen la mariyay yihiin waxaanu inuu tooshanay waxa yareen haysano ayaa wadankeena lagu dhaqaajiyay wal aragta marka aad aragto wadankeena halka uu marayo maanta waxaan oran karaa 14 ka sanadood ee kulmiye wadanka xukumayay ayay Soomaaliland dal u eegatay yani waadi oran kartaa way ugu diidi kartaa laakiin maalintii kulmiye wadanka yimid burco oo caasimadda labaad ee wadanka Soomaaliland ee xaq su'aal laga shaqeeyay sheekh may dhaafsnay marka waxaan u baahanahay inuu isla eegno xisbiga doonaya inuu wax bedelo lawa inuu la yimaado dad mucjisaa oo inuu soo urursado dad faraxsan barqa axmed ismaaciil samatar oo kala iyo dr rashiid oo kale waxaa loo jooga dad aqoon leh aqoon dhaqaale leh aqoon siyaasadeed leh aqoon tiknoolajiyad leh aqoon maxamudow soo ku war hadda jabal cali xuseen muu gala xisbiga wadani jabal baa hayaan waxay hayaan abdullahi maxamed abdullahi maxamed xurba hayaan waxay hayaan aday dooraan ما يدري ايش صار xoolihii baan dhamaaday dadkii reer miyiga 1970 ahaaba u baahan in noloshooda la bedelo biyaha in wadanka loo xiro la qabtaa la doonayaa in waxbarashada way badan tahay laakiin waxbarashada tayo leh in la sameeyo la doonayaa fiiriska caruurta ay baranayso maxaa wadanku u baahan yahay maxaan u baahrayn agriculturalska iyo civil engineeringka iyo mechanical engineeringka waxyaabaha lagu dhisay in xoog la saaro waxyaabahan kale ee xafiisyada ee loo baahan yahayna in iyagana dawaynu baahnaa laakiin la yareeyo waxa loo baahan yahay in adduunka cuntooyinkii iyo dhibaatooyinka jira soo foos saareen cuntooyinka hadda adduunka cuntooyinka isku filaasho u gaari lahaa waxa la doonayaa dad wax garanaya waxa la doonayaa in dadka la meero oo dadka labeenta ah ee dalkan wax ka qaban kara in la kiyo Soomaaliland muxuu dhaqaalahaydu u dhaqaaqi lahayd hadba maasha dhaqaalaha Soomaaliland adduunku u ciyaaray maxaa maraysa Soomaaliland dhaqaalahaydu iyo ku tirsan yahay raga ka shaqeynaya faraxsan bay maka dr Ismaan oo kale Soomaaliland xagga dhaqaalaha kala tariya iyo marka dagsag saacad iyo eegto yani halka uu dhaqaalaha adduunyada uu ciyaarsan yahay adduunka Mareykan dadka malaayiin dollar kale maalin baa lagu kabayo inaynu 500 milyan oo dollar wadankeenu wulis bixinayo oo aanan inflation inagu dhicinno dhaqaaleheenu aanu noqonin waxaynu haysanahay iskoob shaha goyn waayaan ayay hay laakiin de aqoon baa ka dambeysa fariisaneysa waxa la doonayaa ma baarin isbeddel ma afaan macla lahayn oo qofku intuu iska fariisto isbeddel baa rabaa waa isbeddel waa hadal wanaagsan waa kelmad wanaagsan laakiin waxa la doonayaa dadiga karinayso wax ku jira loo arkaynaa dadiga aad u karinayso haddii aad garas karinayso taa hilib baan karinayaa weena go'aanka acceptin ma aqbalayno mid kale wax la doonayo xusbiga doonayo inuu qaado wadanka kale u wareego wax la doonayo dad fresh inuu keeno dad xoro la garanayo oo la tijaabiyay oo soo shaqeeyay oo waxay galaan iyo waxay gudaan iyo taagtooda iyo aqoontooda inta gaarsanta in loo yahay in xafiisyada laga soo buuxiyo dabeedna la yidhaaho kuwiiba wax bedelaya no saada artish bedel maaha mugti arrinta waa sayla tahay walgabeena khaldanahay marka hadalkaagu waxa weeyaan bedelan bedel ahayn baynoo bedelaya demaba hayaanba wax bay bedel anugu haddaan imika wax bedelayo waxaan keeni lahaa Jamaal Cali Xuseen waa economic dhaqaalahan keeni lahaa haydii waxay ka fikirayaan waxaan dadkan waxa lagu tusayaa dadkan dad xiiray dad iyagu doonaya oo madaxweynaha ka soo cararay oo iska siyaasiina demokraasi naga tago meeri kirismo dadka waa la soo dhaweynayaa
dhamaan dadku boor kala soo wada gelinaya wala soo dhaweynaya oo demokraasi ha u soo laabtay oo dhawaa golaha wasiirada noqotay Cabdiraxmaan oo Jamaal Bukeenaya Dr. Aden Dr. Abdullahi Dr. Rashid Gaarf Dr. Abdullahi Cabo waxaana wala tuuraya adan hayna khaldin hayna khaldin eeg yani misliin hayna ugu sameeynin nolosheena wixii ka khaldaba way inuu soo noqonayaan magaras way inuu soo noqonayaan hadal waxaad hayaan bedel hayaa walaal bedela tihaadir waxaan macla lahayn eeg bedelka waxa la yiraahaa bilibka wadankeena waxa ka dhacay bedel bedelka ugu weyn ee wadankeena ka dhacay goor mu dhacay qof hadii la weydiiyo imi kale wadanka bedelka labaas bedel ma ka dhacay labaas bedel ugu weyn ee dhacay saddex baa inoo karnaa laakiin mid waa kan wadanka ku qabsanay oo de awoodi dowladdi awood darahayd ee wadankan haysatay inuu xal kale u rulo waa bedel bedelka labaad ee dhacay waxa weeye maxamed haaji ibraahin ciqaal maalintii boormo lagu doortay ee hargeysa u yimid kursiga uu ku fariistay aqal u galay doormo haysan timaa shirkaal ma aha meel ku haydo mu hayn inagoo dowladda oo lacag leh oo baasaboor leh oo booliis leh oo militari leh oo wadana ayuu inaga tigi ilaahay xaqiisa ku yimid moogtahay hadda ninkaasi wixii uu dhisay within a short time dee kaasaa bedel dee ahaa moogtay magaraf laakiin dee dadku haargeliyeen waad garanaysaa maxamed xaaji ibraahim ciqaal ayuu yeedhay oo talada u dhiibay oo shaqaynayay kuwiisu mabaatajaba uu yeedhay mu yeedhin taale guriga uu yeedhan karayay qaar kale oo lamid ah kuwa islahaa waxba ka dhaqaashin karay meeshid oo muuse biixigan uu markaa ka mid ahaana dowladdu ku soo daray siduu qoryaha uga dhigo markuu qoryaha ka dhigayna waa kii dabeedna nin walba habeen celiyey moogti qaar buu lacag siiyu waddanka kasa ina miro iyo konton kun oo dollar buu siiyo oo iska taguudho soo naso you know that dhaga weyne waa adweyne waa kii buurta hoosada ku xidhay ee idnamada inay ka furta marka dabe cidla jamaahira dhaga weyne oo taagdaysa soo dhiibay that was a billion idea ninkii lolena xaaji ibraahim ciqaal ninkii u hogaasama waa xiniyu ka saaraa marka waa inaynu fahno arbaxmedow aan horta may kuu sheegay saaxiib maalinta ciida shaarka la bedelo ninkii haystaa bedela hadaad wax kale haysan kaagaad maydhanaysa yaanu markaa runta marka ladii sheego anigu wara deep in my heart muuse biixi cabdi iyo amistrashkiis waxba ka khaldamay arrinta laascaanood way ka khaldatay madaxweynaha yes waranu dee inaanu sheegno weeyaan xaqiiqada oo sida uu waajahay sax may ahayn in nimankaa lasoo daayo may ahayn in layidhaa meelo kale sharar ku qabsaday ahay khaladka ugu weyn halkaas qanacay cid kastaba madaxweynaha ku qanacayso wixii ka dambeeyeyna maamulkaas way nagaga xumaado way naga lexda qof wara way ka khaldamaan laakiin imika madaxweynaha iyo administrationkiisu de waxayaan rayd baad intaa uu imika wadanka madaxweynahani joogay wax aan maanta aan caqligaagaasi qiyaasi karayni baan qabsoomay dowladdii hore ka horreysay deeraad ha ka tagto dowlad kastoo tagtaa dowlad bay de wax u dhiibtaa raad bay ka tagtaa eeg waxaa qabsoomay tikada mayd baa la dhisay ceeri gaabay iyo burcaa laysku soo xidhay halmalanayaa 42 kilomitr bay dowladdii israeilka ka tagta almalaynayaa dana been sheegay aragtulku may waxay kaaysaa laabadu saaray intaasay ahayd tikadaa berbere isagaa dhagax dhigay airbotka isagaa dhisay berbera corno dhoor isagaa geliyay 17 bridge baa ku jira 17-kaa bridge ba intii muuse biixi gacanta dowladdu ku hayay baa la dhisay intaasoo dhaan baa la dhisay intaasoo iskuul baa lasoo daabacay eeg dowladda ugu waxqabadka badan somalilan inta xilka haysay haddii maanta dib loogu noqdo 7 sannadood ee muuse biixi cabdi uu dalka gacanta ku hayay somalilan inta ka qabsoontay dalka iyo intii kale oo dhan marka laysku wada daro intuu qabtay baa ka badan waddada isku xidhan berbera iyo wajaale ee korondhoorta la yidhaaho imise bridge baa ku jira iyonamise inta bridge yihiin mid walba mochi waxaa halkii yir madaxweyne oo galay dhiidhi isagoo ka soo saray wajaale
if you don't open your eyes in other you had all and what had what the concern anaga arugu ka duwan duwada dulmaray every single one of them wa dulmaray magar anoo gaar watan dulmaray nina way jir mayu magar marka darbu amas lefruq agam sega wa breachidi ugu khatarsanaa Soomaaliland marka waxaan u baahanahay marka waxaan u baahanahay cid ay bedelaysa dawladda kulmiye inay la timaado wax waxa ka sareeya aqoon ka sareysa campaign ka sareeya aragti ka sareysa inuu baahanahay hadaanay taahaynin oo aragtidooda tahay shirki gaashaan digay shalay saacsanay iyo ninki xilka ka tagaba ay ugu soo biiro dadna xag horan soo dhigaya maalintii xag joogna waa caayaya maalintii xag yimaado marada casxi dhana waa maalaya oo that's not change man walaayari ma shayar bal gujira moqtay marka dadka reer Soomaaliland waxa kala dooranayaan if you guys dee qofku jecel yahay qofku iska jecelan kara laakiin waxaanu baahanahay inuu fahanno fuudka wadankan u baahan in la sameeyo in la hagaajiyo tuu badan yahay waxaanu baahanahay dad aragtideeda iyo aqoonteeda maxamudow isbedelkii kulli waadiyaradii diidanta hayso loo arkayo isbedel ma aragtay san filayo laakiin su'aal baa imaanaysa imika madaxweynaha Soomaaliland oo kale ee kulli meel campaign-kiisu inta difaaca iyo waxa uu daaray wuxuu difaacayna inuu ku arko meel uu dadaalaya aan gobolada Togdheer iyo Malaadhinaca maladigu meel campaign baa ka wadi maayo wala isku difaab gareynaya aan saaxil yimroodiche iyo meesha laa awdal waxa ku filan tahay inuu ku guuleysto inuu aduuba inta kale iska dhaafaba intaasii ma u keenaysa inuu guul ma u keenaysa qiyaasan dad horta hormarinada isku aragti maannu de wax laga ku kala duwan halkaas laga yaa madaxweynaha waa aragno de waa ki tuur ka sameeyay wada xoodo Soomaaliye ee dowlad noo muuqata wadanku dowlad socdo iyo de talada meesha ay duuniyeen cidow ciday u dooranayeen way noo muuqata way day noo sheegeen say noo sheegeen wax la sameeyay mo server la sameeyay adar de waxaanu nahay dad inagu ma sameeyno marka Mareykanka waxa la sameeyay iyada kanada iyo marka meel la leegay local horeeyo de wax laga yeeray 2000 qof la wado qolayda hoomdiyad wax la yeeray ah waxa la yeeray moqtay laakiin inagu waxa soo eegina dadka soo baxaya ee wali ba aan ahayn de carfo walaal ma xabo dadka imhum caarad ka soo baxay qof ma xabo soo baxay malaa ku ma caarad soo baxay badan bay wallahi adar de waa indhihi aad ku eegto un ayay horta ku jirtaa mid kale iyagu dad macaarad ku wada socdaan marka ka hayo wadana way wada socdaan markii kala baxaan nimada wali ba dadkiisi doon de magaraas adina isugu rogto hal maad wax ba kale ino soo bixi doona anagu wadan ay kulbiye MOU gana wiiga baa inshaAllah la saxay doona hadii ay naftay noo daayo meeshan yar la saxaano dadde waa bisoxay wax ma hadeed wiig baa lagu qaban karaa doorashadana waa galeyna inshaAllah hadii la ilaaho diyaarna waanu nahay waxaanu rajaynaynaa inaanu ururkana ka baxnaanu xusbi noqono dadka reer Soomaaliland qabiil iyo reer iyo waxa uu kala abtirmayna waxaanu anagoo leh walaalayaal waxaanu waa leey qabanay waxaanu waa soo wadnaa waan horimanayna insha Allah ay dowlad horimanaysa deemar hadaanu wixii idin ku weynaana keenay Soomaaliland de afreesto sanad waxa raadinaysay de waxa raadinaysay itraaf in wixii ay lumisay dib u xisho wixii ay lumisay Soomaaliland waa nagu horjinaanu keenina waa sayn gareen qalinkan ku duugayna adduunkan oo dhan halkan aanu isugu keenina insha Allah hadaan la yiraahdo waxa lu maleeynaa de dadka reer Soomaaliland ay duuniyeen waa keenay anuu alxamdulillaah waa keenayna insha Allah madaxweynaha qaranka Soomaaliland 5 sanado dambe ayaan u rajaynayaa inuu soo noqdo hadaan la yiraahdo dalkan oo aanu isku dibbarinay waa adduunka loo laga aqoonsan yahay oo safaaraduhu joogan oo intaas oo beestigan tahay oo diyaarada cirka duulayo dagaal leh maraakiib waaweyn badda taagan wada qeyraalisa leh ayaanu insha Allah madaxweynaha naga dambeeyo oo aanu waliba isaga rajayn inuu kulmi ka yimaado ayaanu ku wareejinayna insha Allah hadii la ilaaho waa idin salaamayaa no hard feeling waxaanu doonaynaa inaan wax dhigo laakiin laakiin maxamedow maxamedow no hard feeling si fiican degan inuu space ka nuugay space moqti muhaafad iyo mucaarad iyo cid kasta waato hata waxa imaada oo ka shaahayada qoloyinka hata ila muqdisho iyo jamaamiyay talaqsi iyo jawaarin ka dhaxaysa waa mashquul aha ma wiimaada marka ma yahay taroo aanu dhigin hata xasa shii wax goos fadhiya aan laas waxa hata xasa in la doonayo maxamed aad iminka wadanka
يقيمك معالجة شيلة بريتشيو رومان هناك المركة حسب المعارض هو كان صور قري يعني برامج برنامج هناك سنو ولا خي هو أنت كأخري خري برنامج هو في عيني وما شاء الله ويان ما لاحظ عنو يرن ليا حبس خيري آدم بروفيسور آدم وسيفي عم بارلو وبوك تعوش لكن حسب وعوش وبرامج كعدد كم جاع سعد وحن يو الحسب حاجة بول السجع إنه فيش سعره ما نقول عنه هل قاعدة دكتور ندعي له ما لين بقى شاف تروك كانوا كي له كم بقى نقول أنا كاسة نقول ليش بدل كم لوبه هي شو بدل أم بدل أم بدل أم بدل ونيو لمن كاس جي أروح الورقة لمن فنتي دلك غير شمال لك عيارية خبر هو شو إيم قاعد يدور يوكل مجرين موسى هددو موسى وكرسي كبني هددو موسى ولبيس وحاسكو وحاسك كامبين ما وحاسك ما غي أبا واقع ودين كتيرة أيه دكتي وحبوا آخرين ما يان وحبوا بك قاعدين مركايو عبد الرحمن رضا عطوشيرة من هؤلاء هي سايا حق فنارين تا حق كل هذا البطن كا سيدنا كلوكا تيك توك رضا ما لساس يدك وفهم يا ما يوفر ما يعني هو هذيك يعني قاكله إذا تكون مسؤول استعماريا واحد دنيا لايف بين ربان روت هذا واحد برشة وربان ذلك هذا غوص بين ربان أبارة هني اللي بتوين كني نلت عليه ربان بيها عرق كسر عيب بدخل عين لوق بتي ربان الدنيا ذي اللي قد راي ربان لكن أراد مدونة يستدت كأني مضح النقطه كل شيء خوف عليه سطه أي أقنته ذو يو فكره ذو تصيّع إن الكرسى كهلا يان موسى وهو ده كرسى قناف صار معها لقى واحد لقى رواه إن أنت عجاك له فوستان ميس وين دكتال أي جبنا ترك واحد كقبر يان يكل مية كجوا نعكسينهين أي ترك واحد كوه جامين يان نكس فايف ييرس إلى إنه صهور نقال وو صهور يبا وصهور يا مادس ومحاي محاه هذا هو لونه اللي يحاي شجع ومحاي يقبل البروغرام تي دي مو يي دكي بيا يوحي ما ما هيان يمو تشري سليين ارمهان كهور انت لا غارين كامبينكا ان ددكا ما دبل دو كو فهمان ددك لو اور سوسايتي ما اخري انت بدل انا نفسي اخري سو غيريمك مرق ددكا هدو اي وحاس توسا لما انت واحد درادان بدلو واحد درادا صح بسحانه دنا وحان ددك او شيغا فنك يسو غانتا ايغلا والله هذا الحديد بدلو هي عي هي جمجم هي فار هي أنا وحها حديد وحلوه هي ده إلا ما لكن ترى سؤال شعب بدنا نقول ترى ألو سؤال شيء مغستي وما كف كرو بعد كله سؤالي لاري سدوي يعني والله وده كم سؤال بيجيلين وما كش هي القص وحوي رجع وحلا أبوق يا حال الله أبور أبوق يا حال الله حال الله أبور حديد بين لو ترتمو وضني ما بدين لها ما قرت سيرة هذا في قصيم رجع قولي ما يخدرن هاس تنداس والله خدر إنا سرعت كتير لو استقر ريشة. ملاو سؤال مو. هذا هو كان غادي ها وصل وابد بيجون موس. هذا سؤال كوي أنا واحد شعب اسمه اللامبار. والواحد أفر شيء حكومة مصبي هي بطيء عن خصوص الرعوة شعب عضين يعني. أد ما أضم على الصنطة وابس عشان نود والله وش على الله إيه إنه كتشوه إنه. هو صاص على واحد غمض ضرر. واحد لو واحد لو كو انا بقى صوص هذا واحد غمض راح مني قام قال لي افر من قبل لي بالبوشه قسمها اد بادي اد بالما استاذ روحي كو شيغي افر مع اللحيه بطه انا لو باي محمد لو درتها وحنو نمد دكده مغاله دكده مغاله البربره مره نروح حلقه قبلني يدو اولموس دبيسه او تاج يا 1974 حبت تاج 1974 كي تعالو هي شان غاريو افر سكرابين ايانو برك نمد ما انت وحلو سو غارسيني وأنا ده هم قريش شمالي للبديوغو ما أنتوا حرسوا قرسينين النقطة تكد السديدات
الدنيا وعلى مثلا صدح تاج لما تاج أو brand new يه يكيه هو صدح إسكرب تاجن البرم ما تروح كل حرمية مركب آه أفر بقول أو متر يا أفر بقول أو متر بس كرب حرمية سدد بقول أو متر لو مركب أو بس كرب حرمية ودي بده الدنيا خصوها ليا وأنا قلبيشين ذي كريم وح كريم يا اللي أنا وادي عارخي أكو أري بودكي مقالة بربرة أو أري بودك عالمي مقالة بربرة وادي عارخي صدق لك عندك أيو حلم الله يا إلهي يا إلهي وريج عشينه سدد يصدم كيلومتر وريج إنه يا ما فري درك كيس مركب السوري أنا عايز يا فري أنا خلدرين رنجو يجونا أنا خلدرين ما هو أربعة كيلومتر وبرانيو بعلى إيه مخلاك ترى فري سونك السونار إلى أو استند كده ولد ما بربرة كوندور أو بربرة يوتش على مانتا ولامي استجمع هو هاي واي 401 خمس كلوي يعني دهناك العلم أيو وأنا وضلا ده سوبر كا مايت ودك دي مايت أو تدخلك أشجعه وبحرين بحيد وقوين أيو قبين أو أقول إيه لحظة مترا تكده بوصاصة كطالة تمر كطالة تمر كطالة وين تيكو فرار هي بدلا تحسك وين يعني قابو إيه برعو أو لوكر سعون تري اللي بحبين مكوح لوكر صدا فرصة عضوط أنا قام مركز اللي قصوا يبصدو وحبي مرة يا تكسيل الدين مقال الله برعو قدن 4 hours سقو قفكو سكال ليدا سنو يعني قدن فريش يعني يبرعك شو دقيقة سيدة دلوكة يبصرية وحنو كيرناي اعترافك سمانه يا ميس كسار وافريق طبق سنوات الثلاثين يسير وحيو قوي يدون يسير عاح الدون كيو اللي بارو سمان الله كسو فورو لني دقالها سمان الله وحنو كسو قاني كونتون مليان وحنو كيرناي شن بقول او مليان باي هاد مريسا وحنو رجين انا نكس 5 years انا يقعدو 5 billion دولار ايان رجين انا وحنو دولنا انو كريد ان شاء الله عدينا نفتي نو دي دولو دسو سعطو مرك الله يقو يدي سيدة سيستم كا مليان يشن بقول او كل اوقف نكس 5 years شير سمان لنا الشقيان الشقيان الان وليبا شغل بروفيشنال ماها شغل ديمقراسي مرايا عليا كما هو يدي واحد يالي دونتان وحيا بغبطين ها waxa ku jira oo kalooyo muhiim ah caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa maalinta aan qabannay ayay wadooyinku hayeen waad garanaysaa 12 milyan oo dollar bay dawladda dhex ku bixisay in moogo u dhiibtay si taag aanu ku dhiibto dhis wadooyinka waxaana waa ka wada bihi magaalada Hargeysa ee loo taageli waayay face-kii labaad baan hadda furayna waxaanu doorinaa insha Allah hadii la ilaaho October 13 ay dhamaan bal maraya in la furi doono face-ka labaad oo dadka Hargeysa degan 185 ay kaab duran qasabado hadii la yiraahdo waxaanu furay waxa laala iyo teacher training macallimiinta dib baan u xareynay gabigoodiiba samaloos ay tahay waxaanu soo iibinay intaas oo milyan oo buug qofka ilmaha yar ee reer Soomaaliland buug soo iibsan maayo from elementary ilaa high school dowladda soo iibisay waxaanu ka dhaafnay lacagta laga qaaday caruurta waxaanu kor u qaadnay jaamacadaha Soomaaliland inay heer caalami maadaan oo meeshan waxa laga qabtay deguriyum bana furstan bana luridi qorin moqti bal mahamud waxa asubtay ka jireen aan ku mar waxaan jirnaa ku dhama jireen arso wadana waa arri wareegsan inadu wax ugu diidan waa la qoraydee salaam aleekum raadey kaadi waxa weeyeen waxa fiican markay ka hadlayno danta dalka iyo dadka iyo xukuumadda jirta waxay qabad in runta ka sheeg waxa weeye dakada babaray barro koodor way socdeen markuu u saymido xukuumadda ka horaysay ba soo waxaan ku qiraya dakada mayd intan kale aan waxaan waaqaana xukuumadda ee dawladda koreysa ee gashay DC-da lehed iyo wadada ku xidha burcay ciir gaabo iyadana waxa waday xukumadii hore ee waxa fiicnaalayda tii soo hadheed wadada ciir gaabo anagoo caruurta lacag ma aanu urin islaamahay anaga dhameysan kaga fiicnaa laakiin Cabdi Qadir Cabdi Qadir laakiin
waxa soo socda qaban doontaan waxa kala mid ka kula tartamay mucaaradka asbuuxu leeyahay waxa saan qaban doon laakiin wixii ay qabateen way tusay taabsiin waxay dhaarkaan beelka isku xisbi ahaataan xukuumadii hore laakiin waxa weeye laba xukuumad ba kale kuwi hore kuwi jiray waa kuwan deemka mucaaradkaaba sababay u carareen inuu garanayna wuu ognay laakiin berber corridor iyo hawlaha dakada iyo wadada I'm not sure. kaayre gaabo ay tahay kanu magaalaysi ay ku galeen safi aan loo ka shaqo qarad ee ka dadka dambeyd kan ictiraaf kana weli ma hayna anagu 200 jeer balanada bariba la tagay waqaan uu ku jirto anagu ma hayn adan shacabigina aan waxis buu ma hadlayo waa tiraahdaan ictiraafka labada kool oo kaga dhabay halka ka intaan dawladda dhabay raacsan waxa ka hadashay waxbarashada guuladii public ahaa ee hoos dhexe ee masaakiintu dhiganeysay ee ka askariga kaniga ku talaxtigina waxa tirada horta oodaha ku talaxtigina no abtii kali waxa tiraa maalin jimcaahun aanu meelno ikaa abd al-aziz walaalada waxbarashada trip bilaash baan ku yaaanka iskuuladii public ahaa dawladda masaakiintu tagaysay danyarta kuuliga ustaadka askariga biyoolaha ay dhiganayeen hawada ka baxeen waxa la furay ala irqa al-nadira al-daasad al-babaha oo bareefad baa laga dhigay waxa weeye waxa lagu dhigtaa 400 doolar ki dawladda macallinkii tayada la wuxuu tagay ka bareef waxa noqdeen meel ciyaalka yar iskaga dhaxay waad ogtii haddii ciyaalkaagu muxuu ahaa dhigtaan ka 400 doolar ki dawladda ee public ah ay hoos dhexe waxa weeye waa zero ilaa laga xiro bareefadada dadka la siimo oo muxuu ahaa iskuulada public oo dawladdu leedahay lagu soo celiyo ardayda xumooda deegan kareysta macaamada quraanka lagu 200 kun hadda waxa loo bixiyay al-nadira iyo al-hilaalo 10 doolar baa lagu dhigay 7 carruur dhalay miskeen quraanka xitaa ma bari karo bariga horena waxa lagu keenay macaamadaha madarasado bilaash weey marka dambe dadkii ay ka soo eriyeen macaamadii caadigaana lacag baa laga dhigay illa iskuuladii loo dhisaa agoomay al-kuwaydi iyo al-bahabaha loo 500 doolar baa lagu dhigay ma geli karo miskeen marka horena waa agoon buu ahaa marka waxbarashada qabateen taana waa taa tan biyaas sheegay sanadaan waxa fadan degana biyo lagama meedhay wali caagid oo ku meedhay waxa lagu dhigay shalaad meedhatay maanta soo degan miis shalaad meedhatay maanta meedhay wali 2019 iyo 2019 ayaanu biyo heli jiray wixii ka dambeeyay biyo ma arag booyad baa dhaamisa dooxa ka soo biyo boysina on la kontiyooda la garanayn oo ciyaalka hore dabay shuban ku dhacay ayaanu cabnaa dadu labada qabaad ku marka waxa weeye gubadka ku doona biciidka daaq doonaad maxamuud oo qaadaysaa I don't know. لكن الحمد لله إما كودك الروب كيف كده هاي تشوفه ثانية عد عزو على الله كان حقدين هاي وحوي مركا دقي هوس بندقي يعني بيها هرجي سلك هني مضافرة يو حافظها قارو يسوق عليه بيهليش لكن هرجي سوي فد وبلارت إما كا حافظها كويا لا ما صار خدم بيا بيها لقى معه بحقي قد بلحي وحد حقي قد بلحي قال لقى معه كوا كويا لا مصلحة لقى معه كوبورتك لا تشحن لقى معه
سواد قرميس وحلقة عبا وانتي بيبك ورن لسو قرسي وحقا انا قصر اسع على عمضاي حان كالانا اذا عضي اي انا الفيسك الفيسك الواد ماكو سو قرسي يصوم على الفيسك ايكا ذي محمود الفيسك لبا دولة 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 كمات دورني بيهم سو قرسيني سواد قرميس بركا حوهي aanu gudiban caagadu sidii baa la yiraa jimcaad meedhan sabriya meedhan sad garmis markaa waxaan ku soo gaarsiinay ku jiro okay abdulqadirow roso kobro suuraga hada authoritative go ama bedeli tanku bedelan bedel ahay bay no bedelayaan er waa wadani hada ma fahantay en tushka iyo biyaha iyo wax ka qoray magaramay laakiin waxba ka qoray en ma aragno iyo ka sheekeynaya arimaha mushkiladaadii ku haysta iyo dadka reer Soomaaliland degu halar kale iyo yordaayo meelaha hordaayo la haysta xafadina cabayays geed goob la haysta geesoon ba haysta amna aanu ma hadlay xafadeeda ma isee in jar wax kale dadka dhare ameey joomis hargeysa iyo dadka qaba aan dadka isbedel doonka ay doonaa in wax la bedelo biyaha dadka laga waxan qabtiro wax barashada wax laga qabto arimaha dibadda wax laga qabto dadku waxaan si kale waa wadari oo de wadari way isla tuunku waa wadari moogti oo wadari na Ibrahim Chukane Ibrahim Chik dadka oo sheekeyn ma ka hadlimaaye wuxuu ka hadlayaa in atooshir ay xaqaday maxaa khaldan anigu niyo arimahan dibadda ka hadlaysaan iyo riwaayadaha aanu ku anigu waxaan miskiin danyara waa gisa joog ma danyarta ka soo qaad biyaha la aan ka soo qaad anigu biyaha raba waxbarashada raba caafimaad baan keen baan fahmay haddu qof ka bukoodo dhaqtarku wuxuu ka haysanay haddu qof aga dhintay loo leeyahay wuxuu haysanay lacag sar hadii ka qaadmays bareefad baa la wareegay gaar ahaan arimahan dibadda sheegay sabab aqaanba iyo riwaayadahan arimahan jaaj ka jawaab aanu waxaan ku yiri biyaha la aadahay ag wadani anigu ma yahay waxa weeye ku wadani baa su'aashaad weydiinaysay anuu waan kala dooranaya waxaana sameynaya comparison waxa weeye adigu waxaan kugu doortay ii sheeg waxa aan waxaan saan qabanayaa biyan idii keenayay biyeymad keenin waxbarashada waxaan kugu sheegay caafimaadki waxa weeye hargeysa gabigeedu waxa la hargeysa dhinac walba afar xanaanay ma kale waxa la la xanaanaha wala cunay neers ma ka heli ma keenin madaxnu gabadha oo mush meel isku jeegaraysay ma hadana lacagaysay gabadha oo urxan garanku difaacayay ku dooro ya warba baayna difaaca aniga waxba iga ma gelin waxa weeye biya raba caafimaad baan raba waxbarasho yena ruwaya sulaymaniyo ii sheega waxa adii qabateen xukuumada taageeraysan ilaa waan kula leeyahay xukuumada iyo muwaadin baan jamaale jaambir u dhiba ma eganiyo ha ma salaamay waxa dadan dadan jamaale u dhiba waa waxa macnaade ma yahay maxamuud u kaadi maxamuud in badan baad aadashay bal u kaadi anaga waan idii ka bixi doonaa ee allah u dhowro Abdulqadir de rumbu sheegay gari allee taqaanaayo Abdulqadir wuxuu yiri ma Abdulqadir jamaali Abdulqadir runa sheego laakiin Abdulqadir ma hayo su'aashi jawaabteeda waraan ku leeyahay biya lama ka soo maaha biya yaa biya ku keenaya wadani ku leeyahay wadani xagu biya ka misa biya waayo ma aanad wadani aanu shacabku ma ishan wadani maaha waa shacab isbedel doog meel waa isbedel doog yaa waxbu dooranaya isagu mid kale ay eeg marka dooranaysa maali hadaan imisa dooranaysid wax labo kala dooranaysid waartaa la ku waxba ku doorto waad sheegtaa may may waan intii isag wax weeya waa uu aruna aruna ma miin dalan baruna ma la la ka taa uu ka dir wala la deesiga cadaysay ma feega wadi ba fogtahay kulbiya maya macalimay laakiin authority ba qaba yar badalan badal haybay no badal yani baasha baasha adiga iyo maxamed xubud waa noog noo isagu waa campaigner weyn anu may anu waxa leeyahay waxa la bedelay anu bedelkan doonayaa macal bedel adiga kuma jirtide qaabka badalan badal haybay no badal yani badala wixii in badalay waa badalateen iska cadayso mushaarkaagana sheeg macalim anu mushaar lama siiyo een may Abdulqadir wuxuu kiday qofka waa la dhageystay eeg anigu waxa anigu kulkan lahaa anigu kulkan iska hadlayay ee allaha maxay noogu bedelaya baan anu waa saddex breed oo admoodid ki Washington Potomac and river ku yaalay ayaa i hormaraya kulka anigu waxaan idii waxba doonayaa inay breed galo halkan geeda beere iyo wadadii allay baday iyo arabsi isku xidhisay weegaheeda dimasira isagu wuxuu ku yiri adiga jaambiro de waxa ay taageeyeen waa lagu sumaxday waxa weeyaan siyaasada way qaldan yihiin kuwaas adiga bridge kale aad meel doonayaa bridge kale duriyo oo bridge meel kale laga sameeyo Abdulqadir ma yahay miyaan taana waxba kuma qaba bridge kan bridge kan dadka ku dhimanayay waa ilaa loo yacdo wixii ka imanayay ilaa barbaro wixii ka imanayay kulka biliishkan waa halbowlaha Soomaaliland ee waa wax qabadkii kulmiye eg kulka aanu janis baan u helo de kulka halka aniga xitaa biyihii kala joogsanayay aan sugayay aniga faa'iidan ku dhidayd ku qaba
كل خان أقوم كل خان دورنا يو كل مية الله هاي مودني محو يقول بدلية قربان جوجا أنا مودني إنه واحد مية وما دورنا يي سكر دي أمبرو هن جاي لاوي هن جاي لاوي بدي كبيرين هن جاي لاوي ها ويا أقول استري كارف سوما ده ريج كبير ها عدل تاسواتا لكن عبد القادر وحيري